waxaa jirtay awood sixir ah oo ku keesaneed mid ka mid ah keymaha Ukraine. Awooddaasi waxay ku keesaneed geed waan awooda lagu magacaabo isha nolosha. Isha noloshu waxay ahayd nooc ka mid ah biyaha. Biyahaasi ayaa xataa awood u yeelan kara inay badbaadiyaan nolosha qof dhammeeya. Qofka biyahani xitaa isticmaala haddii uu yahay qof da' ah waxa uu noqonayaa qof dhalinyaro ah. Makhluuqo ayaa sidoo kale keentaasi ku dhex noola, kuwaasoo inta badan ilaalin jiray geedkaasi. Laakiinse sannado badan ka hor bini aadam ayaa keenta soo galay waxauna u yimaaday inuu bogsiyo gabadhiisa yar oo aad u bukday. Ilaaliyaashii keenta ayaa bini aadamkaasi caawiyey waxaana la siiyey isha. Ishaas waxaa laga soo saaray buur mado oo ku dhex taalla geedaha hoostooda. Qofkaasi waxaa la siiyey hal dhibic oo biyaha isla markiiba gabadhiisana waa ay bogsatay. Ninku biyahan mucjisadooda aad ayuu ula yaabay waxauna u wargeliyey dadka deegaanka oo dhammi. Maalintii xigtayna dhammaan asxaabtiisi ayaa isa soo racay si ay u heleen biyahani waxayna hareereeyeen keynta. Halkii waxaa ka dhacay dagaal aad u xun oo dhex maray ilaaliyaasha keymaha iyo sidoo kale dadka, balse bini aadamkii waa laga adkaaday. Keyntii oo dhammina halkii ayay ku gubatay. Mas-uuliyiintii arrinkaasi waa ay ka xumaadeen waxayna hadda garowshadeen in bini aadamku uu yahay cadowgooda koowaad. Waxaana waqtiga wixii ka dambeeyey laga mamnuucay in bini aadamku ay soo galaan keynta. Kumanaan sano ayaa dhacdadaasi kasoo wareegatay. Waxaana aragnaa gabar cirfiid ah oo lagu magacaabo Mafka iyadoo hurda ayay ka toosay waxayna ku sugan tahay deegaan Jiilaal ah. Waxaan ogaanaynaa in Mafka ay ku dhex nooshahay keynta. Keyntuna waxay ahayd mid aad u cagaaran meel walba, iyadoo si farxad leh ayaa xayawaanada halkani ugu nooleed. Waxaana jiray sidoo kale gabdho kale oo carwooyin ah oo sidoo kale ku dhex noolaa keymahani. Keymuhu waxay ahaayeen kuwo aad u qurux badan, waxaana ku noolaa nooc kasta oo xayawaanada ka mid ah. Xayawaanada keyntan ku dhex nool waxay ahaayeen kuwo iska faraxsan oo nolol degani iskaga jira. Goobtu waxay u go'day magaalo yar oo aan keymahani ka fogeen. Waxaa la ina barayaa weel lagu magacaabo Luka, kaasoo weliba dadku aad u jecel yihiin markuu garaacayo muusiga. Isla markii waxaa lagu soo wargeliyey xaaladda caafimaad darro ee adeerkii, waxauna bilaabay inuu si degdeg ah ugu cararo. Waxaa loo sheegay in adeerkiisii ay suurtagal tahay in lagu soo daweeyo magaalada. Lukas waxa uu hubiyey qaybta keydka oo uu ogaaday inaysan ku jirin lacag ku filan. Kadib waxaan ogaanaynaa gabar tuuladan timaaday si ay dadka tuuladani shaqo u siiso. Gabadhani boqortooyada waxay rabtay wax gaar ah, waxayna ka rabtay buuraha madow ee ku dhex yaalla keymaha Ukraine. Laakiinse qof kasta waa uu ogaa sida halkaas u khatar badan tahay, waa ayna diideen. Gabadhaasi waxay soo bandhigtay lacag aad u tiro badan, laakiinse ma jirin hal qof oo ogolaaday inuu ishaasi soo qabto. Lukas oo lacagtani aadka u badan u baahna ayaa go'aansaday inuu soo daweeyo adeerkii. Meeysan wada kale waxa uu u tagay gabadha, iyaduna waxay siisay sawirkay u baahan tahay, waana caleenta geedkaasi. Waxaana ku dartay laba shaqaale si uu markaasi degan meesha waxa uga soo qaado. Keynta dhexdeeda waxaan aragnay in Mafka ay tahay gabar aad u naxariis badan oo qof walba dar yeesha. Waxay badbaadisay bisad xitaa ku xanimatay halkani, iyadoo weliba xitaa bisadii ku daweysay mucjisadeeda. Isla markaasi dadka deegaanka oo dhammi waxaa loo sheegay inay iskugu yimaadaan buuraha. Dhammaan dadka keymaha ku noolaan halkaas ayay iskugu yimaadeen. Gabdhii carwooyinka ayaa sidoo kale halkaasi joogay. Kulankooda waxa uu bilaabayaa in ilaaliyo qof walba u sheegay in hadda uu noqday qof gabow ah. Waxaana rabaa inaa hadda doorto cirfiid ama xayawaan cusub dhowr maalmood gudahood, kaasoo markaa ka talin doona keymahani. Intuu wada hadalkaasi socotay, Mafka ayaa weydiisay wax ku saabsan sharciyada qofka loo dooranayo. Laakiinse dhammaan gabdhihii kale waxay bilaabeen inay arrinkaasi ku qoslaan, iyagoo weliba ku majaajiloonaya. Gabdhuhu waxay sheegeen qofka halkani qabanaya waa qofka ugu geesisan keymahani. Halka dhinaca kale, Lukas iyo ilaaliyaashiisi ayaa waxay soo galeen keynta. Mid ka mid a ilaaladii ayaa rabay inuu toogto loogi sida meesha joogta, laakiinse Luka ayaa ka badbaadiyey. Dhammaan xayawaanadu waxay maqleen dhawaaqa xabadda, waxayna bilaabeen inay meesha ka cararaan. Laakiinse waardiyii aad buu uga carooday wiilkani falka uu ku sameeyey. Markay maqleen hadalkiisa, waardiyaashu waxay ku dhaheen, adigu waxaa tahay mid geesi oo qurux badan, keligaana waa inaad gashaa keynta. Haddayo wixii ka dambeeyana annaguna kuma raacayno. Lukas keligii ayaa keynta soo galay. Xayawaanadii oo dhawaaqa rasaasta ka cabsaday ayaa waxay bilaabeen in dhammaantood ay wad ordaan. Mafka ayaa dejisay waxayna weydiisay waxa dhacay. Markii loo sheegayna, Mafka ayaa dib ugu soo celisay meesha ay ka daaqayeen, waxayna go'aansatay in arrinka dhawaaqa xabaddaasi u sheegto kooxda kale. Laakiinse iyagu markiiba way ka diideen, iyagoo weliba aan aaminsanayn imaatinka bini aadamka. Iyadoo haddeer ma haysato wax kale oo aanay ahayn inay soo hubiso in bini aadam uu meesha yimaado, iyadoo arrinkan waa
aragtay in ay tahay fursad wanaagsan waxay aragtay looka oo kaliye geed hoosiisa fadhiya oo ku daalay shaqada geed raadintani isla markayba biibiblaha ayuu garaacay halka iyadu ka cabsiin lahayn waxay aad u la dhacday dhawaaqa biibiblahaani taasoo kaliya maaha inta wiilkaasi muusiga garaacay jirkeedii oo dhami ayaa dhalaalayay dareenka gabadhan aad ayay isku bedeshay xitaa timaheedii ayaa iftiimay maafki isla markiiba uu dareemay markuu arkay waxuu bilaabay inuu meesha ka cararo laakiin geed ayuu ku dhacay halkii ayuuna ku suuxay inantiina markii wiilkan aad uga heshay heerka garaacista muusiga waxay bilowday inay qaado oo ay soo daweeyso laakiin gacan yaryaasheeda ayaa u sheegay inay khalad tahay in bini aadam aad garab ku siisid keentani afkana waxay qabtay in wiilkan uu yahay wiil wanaagsan waana weydiinayaa sababta halkani keentay kadib looka ayaa loo ku yiri aniga hayga baqin anigu halkani waxaan ku imaaday si qasab waxaana i soo qasabtay amiirada shaqo ayaa la ii soo diray shaqada bedelkeedana waxaan heli doonaa lacag aan ku daweeyo adeerkay maafka isla markiiba hadalkiisii ayay ku kalsoonaatay waxayna ku tiri waxaan ka caawin karaa inaan ku siiyo mid ka mida dhibicda isha nolosha taas awoodeedna dhibicdaas haddaan ku siiyo waxaa ku daweyn karta dhammaan cudurada haya adeerkaaga laakiinse taa bedelkeeda waa inaadan arrinkani qof kale u sheegin oo aad keyntani si deg deg ah uga baxdaa lukana arrinkaasi waa u aqbalay maafka waxay bilowday in qaabkiisa ay soo bedesho oo ay kasoo dhigto mid ka mida waardiyayaasha halkani waxayna keentay gudaha oo ah inay gasho dhinaca aya buurta madow halkaasi howl yar ayaa ka socotay luka ugu dambeyntiina waxa uu helay geedka dhinaca kale gabadhii ayaan aragnaa boqoradaasi waxay ahayd mid duq ah waxayna aragtay jirkeedii oo dhami uu isbedelay waxaan ogaanaynaa waxay boqoradaasi biyaha u reebtay waxay ahayd inay ku qarxisay jirkeeda waxayna haysataa ishii ugu dambeysay ee dhibicda nolosha dhab ahaantiina aad ayay u daweyn tahay goobtu waxay mar labaad u go'day iyadoo layna tusayo buurtii madoobeed maafka ayaana loo doortay ilaaliyaha cusub ee keenta gabdhihii kale ee carwooyinkahana arrinkaasi aad ayay uga maseereen mas-uuliyiinta ayaa sheegay in ruuxda sarreysa laga yaaba in adiga ilaaliye ahaan ay ku doorteen laga bilaabo maalinkaasna maafka ayaa noqonaysa ilaaliyaha asalka ah ee keyntani intii loo guda jira waqtigaas gabdhi ayaa waxay shaac qaadayaan beenta lukas iyagoo weliba naftiisii hadda ay khatar badani ku jirto maafka ayaa bilowday in qof walba ay ka mashquuliso arrinkaasi si uu naftiisa u badbaadiyo waxayna siisay fursad uu meesha kaga cararo mid ka mida gabdhihii ayaana aad uu bursanayay ilaa markii dambe maafka ayaa badbaadisay oo meesha kala soo carartay dabadeedna waxay siinaysaa isha nolosha halkii ayay ka badbaadisay oo ay dib ugu soo celisay tuuladiisa markuu meesha yimaadayna biyihii ayuu siinayaa adeerkiisa isna waxau noqonayaa mid xoog badan oo dhallinyaro ah dhammaan cuduradiisii halkii ayuu ku dhammaaday gabadha adeegaha u ahna ayaa hoos kala socotay waxa uu sameynayay waxayna bilowday in warkaasi ay u qaado boqorada isla markii boqoradu ay geedka aragtayna hadda way ogaatay in wiilkaasi xaqiiqdii uu soo helay geedkaasi dhinaca kalena maafka ayaa tuulada timaaday iyadoo rabtay in biibiiblaha ay dib ugu soo celiso luka halkaa markay timaadeen luka ayaa aad u soo dhoweeyey waxa uuna bilaabay inuu baro dhammaan asxaabtiisa deegaankaasi nolosha ka jirta luka aad ayay ugu farxday iyadoo hadda u malaysay in bini aadamka ayihiin dad wanaagsan waxayna aad ugu farxday markay aragto in wiilka lukas uu rabo heesaaga ugu weyn ee magaalada lukas ayaa bilaabay in biibiiblaha uu mar kale garaaco si uga farxad geliyo isla markiiba jirkeedii oo dhammi ayaa dhalaal bilaabay qof kastaa waa u ogaaday haddeer in gabadhani ay tahay cirfiid ka timaaday keynta sidoo kale boqoradii ayaa meesha timaaday oo arrinkaasi fursad ka dhigatay waxayna sheegtay qof kasta oo tuulada ku nool annaga carwooyinka waa cadowgeenna waayo waxay horey u laayeen awoowayaasheenna annaguna waxaan u baahannahay inaan ka argoosanno dadkii deegaanka ayay ku kucisay si ay markaasi u ogolaadaan in hadda la dilo maafka laakiinse ka hor inta aysan maafkaba goobanba waardiyayaashii ayaa meesha yimaaday halkii ayaana gabadhaasi lagu soo badbaadiyey marka gabadhaas waxay sharaxday inaysan weligeed hadda iyo wixii ka dambeeyey aadana aysan aamini doonin iyadoo sheegtay bini aadamku waa kuwa isku wada mid ah balse maafka waxay u malaynaysa in luuka uu ka duwan yahay inantiina arrinkaas ayay ka dab qaadatay waxayna dadka duulada oo dhammi u sheegtay in haddeer aynu weerari doono keymahaasi dadkii oo dhammina waxay hadda u
diyaar garoobin dagaalka dhinaca ka Lucas Kelly ayaa qol qaybta hoose lagu xiray isla markaasi boqoradii ayaa waxay soo bandhigtay gabar weeg maafka waxayna u sheegtay inay dili doonto hadii uusan u tilmaamin meesha saxda ah uu taalo isha nolosha hadda wax kale ma haysto si uu badbaadi waxa uu go'aansaday inuu sheego waxaan ogaanaynaa in boqoradaasi ay ka been sheegayso in gabadhan aysan ahayn maafka waayo maafka waxay ku sugnayd keymaha kadib markii ujeedadeedii heshayna wiilka qolkii ku jira ayay bilowday in qolkiisi oo dhammi ay biyo ugu soo shubto biyuhu marba markas dambeysana waa ay sii badanayeen waxaan aragnaa iyadiina inay isku diyaarisay inay weerar ku qaado keymahaasi waxay sidoo kale diyaarsatay mashiin aad u weyn kaasoo loogu talagalay inuu jarjaro dhirta ugu waaweyn ee keynta ilaaliyaashu waxay ka horeeleen dabka keynta waxauna bilaabay in gabadhii uga shakeeyo sheekadii aan ku maqalnay bilowga muuqaalka anagu bini aadamku waa caawinay iyaguna waxay noqdeen cadowgeenna sidii si lamida sannado badan kadib bini aadam aa caawisay ayaa iyaguna waxay noqdeen cadowgeenna markii waxaasoo dhan ogaatay waxay u tagtay boqoradii oo ay ka dalbateen labadeen aan heshiis wada galno anigu waxaan ku siinayaa dhibic ka mid a isha noloshaasi balse gabadhu wax dan ah kama yeelan heshiiskani waxaan ogaanaynaa inaysan dhibic u baahnin balse ay u baahan tahay dareeraha oo dhammi iyadoo doonaysa inay la wareegto isha nolosha maafka ayaa u sheegtay sida aabbaheen aan u caawinay idinku waxaan mudanteen inaad na ixtiraamtaan balse gabadhu waxaasoo danka ma laha waxayna u sheegtay in hadafkeennu uu yahay inaynu helno geedkaasi hal dhibic oo qur uma baahnin waxaa rabnay inaan la wareegno dhammaan geedka halkani ku yaalla arrinkaas aad ayay uga xumaatay waxayna bilowday inay aad u carooto gabadhu waxay sheegtay arrin kale oo luuka ku saabsan waxay ku tiri wiilkaasi waa uu ku qiyaamay waxaan siiyey lacag si uu geedkani u soo helo ciidamadu weerarkii ayay wadeen sababta awgeed duurkii oo dhammi ayaa dab halkii isku qabsaday markii ayga yara ayaa xayawaanada kale u sheegay in hadda luukas uu xiran yahay dhammaantoodii waxay u soo ordeen si ay luukas ay u badbaadin lahaayeen sida ayayna ugu guulaysteen oo ay luukas keeneen dibadda halka keyntii oo dhammi ciribtir lagu sameynayay waxaana la qabtay qof walba arrinkaasi markii aragtayna waxay bilowday inay caawimo ay dalbato islamar ahaanta mas-uuliyiintii weyna ayaa gabadhani waxay siiyeen inay isticmaali karto awooddeedii qarsoodiga ah waxay la kala baxday awoodda dabka si ay u badbaadiso dadkeeda islamarkii waxay noqotay qof isbedeshay waxayna meesha la timaaday duufaan wada dab ah dadkii oo dhammi dabkani aad ayay oo bilaabeen inay uga cabsadaan oo ay u carareen tuuladooda sidoo kale waxaan meesha yimaaday oo soo baxsaday luka waxa uuna arkayna haddeer boqoradiisi ee hadda isbedeshay wejigeeda markaasi waxaa loo sheegay in maafkay aad u caraysan tahay eena kaa caraysan tahay waxa uu isku day inuu hor tago balse wax ugu sheego laakiinse maafka ma dhegaysan dhammaan ciidamaduna waxay ahaayeen kuwo jabay oo dib tuulada iskaga cararay arrinkaasi markuu ogaadayna waxa uu bilaabay inuu biibiiblaha garaaco isagoo weliba maafka u heesaya isla markiiba maafka waa ay degday waxayna meesha ku joojisay dabka halkii ayuu dhulka ugu soo dhacday luukas ayaana qabtay iyadoo hadda loo melay inay dhimatayn luukas ayaa waxa uu bilaabay in geedkii uu mar kale iyada siiyo isla markiiba dib ayay nafteedii ugu soo laabatay waxayna hadda noqotay mid dhaqdhaqaaqda dadka deegaankuna waxay ogaadeen in gabadhan ay dacad tahay balse aysan wax dhib ah lahayn labadoodii waa ay isku farxeen oo ay go'aansadeen in halkani nolol ay ka sameeyaan xayawaanadiina waxay ogaadeen in aadamuhu aysan ahayn kuwo wada shar badan oo ay go'aansadeen in hadda ay si wada jir ah u wada noolaadaan dadka iyo xayawaanadana sidii ayaa keentay wixii ka dambeeyay ay si wada jir ah ugu noolaadaan dhulka labadiin aad ayay isku farxeen halkii ayay isku guursadeen sidoo kale gabdhihii kale ayaa meeshii yimid halkan ayuu muuqaalku dhammaaday kawib magaca dhammaadka inshaallah aan ku arko muuqaalkan kiisigeelaha idankii mahadsanidi